maxaa siyaab ree waaweyd dhibtii iyo halaagii ka dhacay halaag iyo 91 wixii dhacay oo kale in dib loogu noqdo maxaynu ka faa'iideynaa haddaan dadkii Soomaaliyeed nahay shiilow haddii maxamed siyaad barjoolay aniga xilligan geeldii baar maala geedaha ku yaal hoostooda ariga ku ilaalay halkaas ay malaari ugu cunu lahayd ina holan qaxooti ku tahay soo kama sharaf badnaateen meesha ay sheegayso ina geelaga ku raacato dawladda Soomaaliyeedna ay shaqeynayso adeer waxa leedahay dib u gurasho xeerada dagaal baan ku joognaa dhulkan anigu shakhsiyan ku joogaa ee waa la noqonaya dib baa loo noqonaya daawadayaal soo dhawaada waa wareysi gaara oo aan ka qaadayo daahir abdulle calasow oo ah nin aan aan dhalay oo aan garanaysan aan u baahnayn tafaasiil badan in laga bixiyo daahir waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn ugu hawlan ee qabanqaabada banaanbaxa la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho berri wuxuu si toos ah uga jira khadka isoo ku sugan magaalada Breda ee dalka Holland ee daahir soo dhawow berri banaanbax noocee aba rajaynaysan hadafka aad ka leedihiin ina banaanbax qabataas muxuu yahay banaanbaxan waxa weey waa banaanbax lagu muujinayo sida ay wasoo horjeedaan shiino u mataqaana shacabka Soomaaliyeed kaliya taliya dooraya inuu dalka iyo dadka mataqaana dib u dhigo inuu sa kursiga ka degin oo laga bixin la yahay fila Soomaali oo doorashadii inay qabsato diidan weliba hadda xilliga aan kula hadlayo haddaa doonto waan kugu xiri karaa seferka magaalada Muqdisho waxa weeye iminka musharaxiintii daljiga dahsoon bay taagan yihiin halkaasay midigii kormeereen shacabkii halka kula hadlayaan marka xaalku sidaa weeye shinow banaanbaxani waxa weeye Brito waxa isbarnaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibadii iyo gobolka Baraadir shacabka iyo siyaasiinta ka soo jeeda oo muddo xishoonayay ayaa maanta isbarnaya een daahir banaanbaxa dadka horboodaya waxa kamida laba madaxweyne hore oo xilka soo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labaduba xilligii ay doorashada qabanayeen farmaajo musharax buu ahaa dadkii tartamayuu kamid ahaa sidaasi lamida iyaga sida ay hadda isaga muddada ugu dhaaftay iyaga muddadu waa ugu dhaaftay muxuu dictator ku noqday oo labada madaxweyne uu kaga duwan yahay isagu oo loogu banaanbaxaya asaga waxa dictator mataqaana oo ku noqday wuxuu leeyahay mataqaana gabdhaha gala jooga Axmedowe iyo Jubaland way ku banaanbixi karaa ayagoo akhyaal wata ee saaxiibadii Mahdi Guuleedna waxay leeyihiin iyo Ismaan Dube gabdhaha Hargeysa jooga iyagoo calankii Soomaaliland wato gooni u go'aya oo sheegay inay dal madax banaan yihiin waa banaanbixi karaa Hargeysa Burco iyo Ceergaabo ee saaxiibadii Xijaarna waxay leeyihiin Laascaare iyo waa laga banaanbixi karaa iyo Garowe oo sawirada waa loogu karaa asaga Maxamed Cabdirsaaq Saas bay leeyihiin laakiin gabdhaha Baraadir ma banaanbixi karaan waxa kaloo meesha taalla Xasan Sheekh iyo Shariifku waxay sheegayeen waqtiga guddi doorasho aan askarta nisa ahayn bay magacaabayeen mataqaanaa arrintaasoo dhan bay shiinuhu ka shaqeynayeen kani ma ogola wuxuu rabaa inuu askartii nisa iyo xoogii wadaniyiinta ograado guddiga doorashooyinka qaranka weeye waa nimaan dulqaad lahayn oo aan ma rabin doorasho ee dhacday aan rabin oo keliya tariya weeye waxaa kaaga marqaatiya isagoo dhuusa mareeb joogay madaxdii la joogtay maawal goboleedyada ayuu hal habeen ka soo dheelmaday uu ka soo cararay wuxuu soo qoray Twitter soo soo eebeynaya isagoo waqti ka dhamaaday wargada waa shir lagu qabanaya xalna waa ogtihiin oo shalay galabtii hadda Twitter soo qoray uu leeyahay madaxda maamul goboleed waa inay muqsi isugu yimaadaan waa nimaan weli ogeyn in waqtigii shiinuhu uu ka dhacay inuu 8 February wixii ka dambeeyay ahaa nin lamid ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waa ra'iisul wasaaraha mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore Xasan Al-Qayri waa ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore wixii intaa ka soo harana waxa weeye dibigu ma qoostay ilaa la gowracayndiisa erka qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyaga markay doorashada qaban waayeen sababta loo banaanbixi waayey oo hadda loo banaanbaxayo maxay tahay dad badan waxay aaminsan yihiin farmaajo waxa lagu diidan yahay inay tahay hab qabiil oo dadka diidan oo banaanbax wada ay yihiin iyaguna dad qabiila arrinta aragtidaas iyo walaaca adiga ma ku muuqda waraalahaa lama yaashino musharaxiinta gacmaha isqabsada daljirka dahsoota iyo xildhibaanadu waa tan loo kasoo bilaabeen Xasan Sheekh waa tiisa wariyisa iyo sawirada jawaan lagu koobay inay garawe Xasan Sheekh waa tan gedo dhan looga banaanbaxay oo lagu caayay Xasan Sheekh waa tan meel kasta aan u taagnayn Xasan Sheekh dhibaato kuma yarayn banaanbaxna kuma yarayn waxaan xasuustaa annagoo qaadayna shirb la yidhaahdo xamar waxay xasaalad helay haddoo xil waayo Xasan Sheekh annagoo qaadayna xasuustaa Xasan dhib kuma yarayn waana qoslayay oo waana adkaysanayay xilliga doorashadana wuu sheegay calaqala isagoo nin qabiilkii oo deegaanka u dhashay ayuu
ogolaaday in loo banaanbaxo oo lagu soo dhaweeyay magaalada oo wadooyinka magaalada Muqdisho waxa sameeyay in baabuur Maxamed Cabdulla Farmaajo taabacsan oo labada saacba isdhaafay degmooyinka isdhaaftaa sameeyay Xasan dib kuma yareyn laakiin xasq waa ka aqli badnaa ninkaana anigu waxaan leeyahay ninta baakinka baabuurta bufaa laga soo kixiyay Muqdisho la keenay u heeyay maskaxiyiina xanuunsanaya waa ninkii laba kelmadood oo daahiro waxaan ku weydiinayaa yaa banaanbaxaya bari yaa banaanbaxaya ma waxa banaanbaxaya shacab Soomaaliyeed oo dawladoodi ka soo horjeeda oo wuxuu ku diidan ma gobol Soomaaliyeed dad ku nool ba banaanbaxaya ma beel Soomaaliyeed oo mucaarada banaanbaxaysa bari yaa banaanbaxaya isu imanay waxa weeye laba arimood ba barito banaanbaxa lagu muujinaya mid saddexaadna way garab socotaa markay hadlayaan waxay yiraahdaan dadka banaanbaxaya waa ayo maya dadka waxa u banaanbaxayaan marka laga yimaado dadka banaanbaxaya waa ayo dadka banaanbaxaya waxa weeye waa shacabka gobolka Banaadir iyo gobolada ku xeeran iyo maamulada Galmudug iyo mataqaana Buulaan iyo waxa banaanbaxay Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle banaanbaxaya gobolka Banaadir shacabka nool intaas aan banaanbaxayso waxa kale banaanbaxay Soomaaliland xildhibaanadii iyo shacabkii matalayay Soomaaliland ba banaanbaxay bari oo Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ay horka ayaan laakiin daahiro dhusamare banaanbax laga qaban qaabinayo ma maqal Jawhar warkeeda da garowe ma ogi Kismaayo sidaas la mida banaanbaxa hadda bari la sugayo oo musharaxiintu ay horboodayaan oo adigu aad muddo ka shaqeynaysa inuu dhaco waa mid Muqdisho ku kooban soo saas maaha waxa weeye Farmaajo garowe waxba kama gooyo dhusamare waxba kama gooyo maanta diyaaradda u taagnaa Axmed Qorqor afar saacadood kadib way ka soo tagtay isoo soo qaadin oo waa diidan oo soo raaco Farmaajo maanta maamul goboleed Baydhabo ka haya Hirshabeelle waa ka tagtay Galmudugna waa ka tageen baasho waxa weeye gobolka Banaadir weeye meesha uu ku fadhiyo cashuurta laga qaado cashuur laga qaado garowe ma cuno mid laga qaado Hargeysa ma cuno mid Kismaayo ka timaado ma cuno mid Jawhar ka timaado ma cuno waxa uu meesha ku joogo dhuuqayay waa tan gobolka Banaadir waxa uu dadkooda leenayna waa gobolka Banaadir meesha ay fila Soomaaliya ku taalna waa gobolka Banaadir waxaa bari la orta la beeninaya laba arin oo dadka u sheegi jireen kooxda CBB waxay dhihi jireen musharaxiinta ayaga hotel ku jira balad buluug ku jira ay dadka soo baxay leeyihiin murashaxiintu inay soo baxayaan ay sacabsayn ay dadku horka ayaan weeye maanta meesha degan yihiin waxa weeye waa hotel Maayida weeye waa Nasahab Lotu madaxtooyada mataqaana saasi u xarabsanayaan khudbadooda Farmaajo qolka ay u galeysa meesha kale waxa weeye degan yihiin waa hotelki Sayidka waxa weeye qodobadii maqlayaan hadda aan kula hadlayo murashaxiintu waxay taageen dadjirka daxsoon bay taageen saacadaas oo dadweynuhu ay kormeerayaan marka wixii kale waa beeshino waxa kale oo la muujinayaa in dadka gobolka Banaadir ay sacabsi qolka uu jirin oo isay wadooyinka laga xirto ma taqaana ay sacabsi ahayn awgad ay isaga aamusnayn ay xurmeeyeen mudaxiladkiisa mudaxiladkiisu waa dhamaaday dadkana waa soo baxayaan waxaan ka baqayaa bari ay noqoto maalinta mucaamal al-qadaafi oo kale waxaan ka baqayaa inaad aragto ninkii Maxamed Cabdulla Farmaajo ciyaar jiidayaan wadooyinka in aragta ka baqaya waxa weeye bari waa las baranaya marka saas leedahay daahirow bari waxa dhacaya sida anaga xogta ku hayno mudaharaad silmiya oo nabadeed oo dadku ay isu soo baxayaan oo ay aragtidooda cabirayaan oo guryahoodii ku laabanayaan ma aha miya ma dagaal iyo rabsho iyo gacan ku hadal iyo in madaxtooyada la galo iyo dhibaatooyin noocaas ah miya qorshaysan inay dhacaan waxa weeye ninka la yiraahdo Farmaajo wuxuu soo bixiyay beebayaashii iyo tiinkadii madaxtooyada soo bixiyay banaanka uu soo dhigay wuxuuna weeraray hotel mataqaana SYL weeraray ciidankiisa Koofi Guud qabsadeen marka Farmaajo isaga hadii xitaa loo naxariiso lahaa isaga xabada bilaabayo markuu bilaabana ciidanku diyaar bay u yihiin afar jiha way ka fadhiyaan waana mataqaana waxay u badan tahay in Farmaajo bir la soo afjaro hadalkaas meel iga qor Farmaajo waa madaxweyne hore madaxweyne hadda ma aha ciidanka uu ku tishanayana waa ciidan hawiye u badan oo rag murashaxiinta ah Xasan Cali Qeyreya Kureera Shariif Sheekh Axmed iyo Xashiq Maxamuud ciidanka arkaysa waa ciidan hawiye oo gobolka Banaadir u dhashay kuwaasoo ku tishanaya bari in la soo afjari doono Farmaajo ama uu ceebi doono shacabka si doono inuu ahayn in awood leh oo ka hortagi karo ma taqaana ayaa la sunayaa shinow barito waa maalintii la isbarnaayay ayaa maqan jirtay 8 February ayaa maqan jirteen waa loo suuta dheereeyey beesha caalamka isaga la isbaray ama Soomaaliya isaga la isbaray inuu kaliya talin yahay shacabka la tusiyay bari waa la soo afjaraya shinow bahashaasu bari in dagaal dhaco bari oo ciidamadii dawladda iyo maleeshiyaad ay meesha ku diriraan
oo rabsho dhacdo oo dad dhinto oo dhiigdaato oo wadanka dib u dhac ku yimaado danta ku jirta maxay tahay oo aad doonaysaan danta ku jirta waxa weeye Brito anagu dagaal ma wadno anagu waxaan soo bandhigaynaa dimuqraadiyad anagu waxaan soo bandhigaynaa waxaan xaq iyo xuquuq u leenahay waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka u tusinaynaa inaan rabno doorasho xor ah dalka inay ka dhacdo inaan rabno anagu waxba ridimayno waxaan la socdo milishiyad ma aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku buliskiina isugu daweeye ragaas ma taqaana hareeraha joogo baawurtu waa baawurtii dawladda waxa ay la socdaana waa ragii madaxda ahaa ee soo dhisay ciidanka farmaajo shalo bufaale ka yimid marka ninkii dhoof ku yimid bay geerada dhibaysaa hadoo bilaaban waa ka jawaabayna haday xabo soo qash soo siiyaan waa laga jawaabayaa waa loo diyaar garoobay ciidankeenu waxay joogaan daljirka daxsoon waxay joogaan ma taqaana dhinaca boon dheere degay dhinaca wadiiri dhinaca xamarweyne afarta jahanka dajinay waxa weeye hadduu farmaajo laba xan iyo leeyahay britalis baranayaa hadal been oo meelaha laga sheego maxa micnaa uu leeyahay ma leh daahirow hadda waxaa tiri ninkii dhoof ku yimiba geeridu dhibaysaa hadaayana waxaa sheegtay madaxweynuhu inuu cuno cashuurta gobolka banaadir madaxweynuhu nin dhoof ku yimi maaha waa madaxweyne qaran oo dalkiisii jooga meeshii lagu doortay iyo dalkii uu ka talinayay jooga oo ku sugan sidoo kale cashuur uu isagu gaar u cuno aan ognahay ma jirto waa madaxweyne shaqaynaya cashuurta uu qaadana hay-adaha dowladda ciidankaa sheegayso baa mushahar u qaata marka madaxweynaha uma aqoonsanidin miyaa inuu yahay madaxweyne qaran oo dalkan loo doortay oo ay tahay inuu dadkoo dhan uu maamulo oo uu si siman maxaa ku jiraa ugu adeego ma madaxweynaha ma oday beeleed buu idin xisaabsan yahay reer kale ku aqtisadaan shiino waxa weeye haddaa hadalkaas ku raaco isagaa inuusan ahayn madaxweyne qaran sheegta markuu joogo dhuusamareeb iyo markuu joogo muqdisho kol haddau yidhi inta kalena ma taqaana waa ogolahay gado iyo garbahaarayna aniga hala ii daayo oo maamulka jubbaland ma ogola haddau yidhi oo dhul marya xandiga axmedow ka talimaysay isaa cadaystay inuu yahay oday ama kaaba qabiil ama qabqabli beeleed inuu yahay saa sheegto madaxweyne qaran uusa ahayn laakiin waxa weeye saa ogtaha meesha uu aawo fadhiyo ee fila soomaaliya yidhaahdo maxamed siyaad barre oo adeerkii yaha laga eryay oo loo qaaday ninkii dhoof ku yimid bay geeroo dhibaysaa dadka gobolka banaadirna waxay sagootinayaan mataqaanaa meydka waxay sagootinayaan meydka maxamed cabdulaahi farmaajo sagootinayaan beriba allaahu rabbina maxamed lagu qaadayaa waa maalmihii ugu dambeeyey heeso maqashilaashiina maalmihii wacnaa way soo socdaan maalmihii xumaa ee farmaajaha soo socda hadda waxaan kuu sheegayaa siyaad barre markii meesha laga saaray si kastuu xukun dictator oo adag uu ahaa dowladdii dhexaa burburtay waa la socotaa dhibtii iyo dagaaladii sukeeye ee dhacay inaan cidina mahadin farmaajo maxamed siyaad barre waa ka duwan yahay waa madaxweyne si dimuqraadiya loo doortay kursiga si dimuqraadiya ku yimi ku jooga haddana u xarbiyaya sidii uu doorasho u qaban lahaa waxaa muddo kororsiga meesha yimi iyo muddada dheere ku dhaaftayna wax biciida maaha wax ceebteenna maaha waa wax caadadeena oo dhici jirtay oo sheekh shariif bay kusoo dhacday xasan shiikh oo isaga ka horreeyey bay kusoo dhacday marka haddii berri dagaalo waddanka dhacaan maxaad siyaad barre waa ogeyd dhibtii iyo halaagii ka dhacay halaag iyo 91-dii wixii dhacay oo kale in dib loogu noqdo maxaynu ka faa'iideynaa haddaan dadkii soomaaliyeed nahay shiino hadduu maxamed siyaad barre joogi lahay aniga xilligan geedli abaar maale geedaha ku yaal hoostooda ariga ku ilaali lahay halkaasay malaari ugu cuni lahayd shiinow haddaa halkaa joogi lahaa wiil M16 wato maryaxaan oo reer diiriya ay dili lahaa ceelashan iga duugi lahaa marka haddii shiinow adigu dhib kugu haynin oo nin warsangeliya tahay maxamed siyaad barre ana dhiboo nagu hayay dowladnimadiisiiyo iyo kargitalisiisa waa ka raysanay waxa weeye maanta wiilka hawiye ma taqaanaa waa 20 jir 20 milyan haysta weeye wax ka hadlaysan ma leh nidaamkii axaa ka xumaadoo garasho xumaa ku dhacday garasho laakiin daahirow aniga iyo adigaba dowladdii dhexe soomaaliya inay meesha ka baxday kuma ayna faa'iidin anigana jarmalkan qaxooti ku ahay adigana holan baa ku sugan tahay labadeennaba waddankii waa ka nimi waxyaabaha ina soo qaxiyey waxaa ka mid a dad dowlad la-aanta iyo dhibaatooyinkii iyo burburkii dhacay baa ka mid a inaad holan qaxooti ku tahay soo kama sharaf badnaateen meesha aad sheegayso inaad geelaaga ku raacato dowladda soomaaliyeedna ay shaqaynayso waxa weeye holan markaan amid nabadgelyaan ku helay waa la noqonayaa nin kastaba meeshii uu ka yimid buu ku noqonayaa shiino sidaa maaha dadku waraaqaha waa soo wada doonteen dadku ma taqaanaa halgankii USC ee maxamed siyaad barre lagu riday roma laga aasaasay oo laga bilaabo waa og tahay kadibna magaalada muqdisho gaaray meeshuu sii socdaba maantana waxa weeye halganka ambareeda laga aasaasay waana gaaraya magaalada muqdisho
waxa laga yaabaa todobaadkan gudihiisa inay aragto ana dalkii hooyo jooga horna u tago waa ogtahay waxana weeye adeer waxa leedahay dib u gurasho xeerad dagaal baan ku joognaa dhulkan anigu shakhsiyan aan ku jooga ee waa la noqonaya dib baa loo noqonaya daahir een bari waxa weeye mudaharaadka waa ballaaran yahay wadanka dhibaatooyin amni baa ka jira kooxo argagixisa aba jooga oo dadka mucaarad Soomaaliyeed mucaarad iyo muhaafid aan u kala soocin ee si safmar u laaya u qirxiya sidoo kale xanuun safmar oo coronavirus covid-19 la dhowa isagana wadanka ka jira dadka isu soo banaanbaxaya ee bidqabkooda yaa damaanad qaadaya haddii ahaan lahayd mid amni haddii ahaan lahayd mid caafimaad dadkan ma taqaana amnigooda dhaw wax soo gaara farmaajo ka masuula 2 ilaa 100 isaga hooyo aba leedahay caafimaadkooda sankay xirinayaan dadkani Mareykanka waa ogdo oo meesha ugu daran waa talaga banaanbaxayay waa tii dadka Mareykanka soo baxeen wiilkeen markii askarta dileen booliska dileen banaanbixii socda waa ogeyd hadana dadku waa soo baxayaan afkana waa xirinayaan shalna waxaana si daraahay in wasiirka amniga iyo caafimaadka ma taqaana inta isoo garab joogsadeen kii warfaafinta iyagoon afka u xireen oo garbaha isku haya ay lahaayeen hal kala fogaado iyo la isma iman karo halna waa ogeyd farmaajeen oo soo saar war uu leeyahay shir baan isugu yeeray madaxda maamul goboleedka gobolka Banaadir waxaasoo dhan waa war iska hor imaanaya maalinta ay mucaaradku banaanbaxayaan maalinta shacabka gobolka Banaadir ay soo baxayaan oo dareenkooda muujinayaan cudur loo dhimo maalinta kaliya waa ogta in maalinkasta loo banaanbixi jiray ma taqaana farmaajo Cumar Fiir soo saari jiray baashaanu meel bay waxba higle waxba higle ee ma taqaana dhammaad baa dhacaya naga warsugniyo naga warsug een daahiro farmaajo haduu dadka amaankooda mas'uul ka yahay waa madaxweynada Soomaaliyeed weeye isagu dadka ma soo saarin dawladdiisu waxa ku talinaysa dadka inay guriyaha joogan oo guriyahooda ay joogan oo halkaas maxaa ku raadayay ay ka baxsadaan banaanbaxa ballaaran idinku hadda dadka isugu yeereysaan idinku ma damaanad qaadaysaan dadkan amaankooda iyo badqabkooda caafimaad farmaajo haddii dadku hoobi ku soo ridaayo haddii madaafiic taalafiil Soomaali ku soo ridaayo waa mid kale farmaajo haddii Fahd Yasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo shabkii soo diray oo la isku qirxay waa arrin kale laakiin 99% amaanka dadka waa la sugay wadooyinka soo gala darjiga dahsoona waa xiran yihiin ciidamada caad ah midowga murshaxiinta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wadooyinka xiray gobolka Banaadir waxa ku leeyahay Cumar Fiir ma aha maamul bay leedahay gobolkan maamul baa u soo socda ciidamo u gaar ah oo daacadaha loo sameynaya arrinta aan nooga walwalin waxba adeer haddaw cirka soo duwa meesha ka gala farmaajaan gelayna ka walwal waxa ka soco maxaa kaloo haysaa daahiro ugu dambeyntii su-aasha ku weydiinaya waxa weeye hadda ragga musharaxiinta ah oo tartamaya oo mudaharaadka horboodaya oo maxaa ku yiraahdayay iyo idinka oo qabanqaabayaashiini aba waxaa la idinku eedeynayaa banaanbaxa habka aa u soo abaabulaysaan oo dadka aa u soo saaraysaan inay tahay hab qabiilaysan oo jifo jifo dadkii loola hadlayo qaarkoodna manfac dhaqaale la siinayo eedaha maxaa jawaab u haysa horta anagu barakacyaal hadaan soo saarinno dhihin barakacyaal baad lacag siinaysaa waa alxamdulillaah qabiilkuna waa kan maalin walba markii quraanka la sheegayo asaar iyo quraysh looga hadlayo waa kana quraanka meesha laga taabtaba uu soo boodayay qabiil waa kana ahaadiista nabiga meesha laga taabtaba sallallahu alayhi wasallam ay ka hadlayso ma taqaana qabiil ay ka hadlayso iyo ree asaareed iyo ree nasaari iyo ree maxay ay ka hadlayso marka waxa weeye arrintaas oo ceeb ma aha haddii meel qarax ka dhacay soobe oo ku qof ku dhimatay 980 qof oo kamid ah haweeyay noqdeen haddii hotel la weeraro wax dhinta haweeyay noqdeen marka haddii qabiilka haweeyay ee gobolka Banaadir deganaa ay dhibaatada haysato ay soo baxayaan iska dul qaadayaan kaliya taliyaha wax ceeba ma aha dadka qabiilku anay ceeb looga dhigana ma ahayn qabiil wa shucuub lana quraanka lagu sheegay qabiilnimo aan isu difaacayna saa u qaado warka meesha artinka rida doorasha dhaceysa doorasho dabcan waa dhici doontaa hadda sida musharaxiintu ay u midaysan yihiin oo u wada socdaan doorashada marka la gaaro ma isugu tanaasuli doonaan oo hal musharax oo farmaajo la tartama oo awooddooda ay maaragtay isugu geeyaan ma samayn doonaan heshiiska ma geli karaan bay kula tahay anigu hadda halgankayga bartilmaameedkayga maantaas ma aha taa waa garashada iyo say isu gartaan iyo say u gartaan iyo say u gorfeeyaan weeye iminka waxaynu ka hadlaynaa kaliya taliyaha xilkii uu ka dhamaaday ee weli xukunka isku sii dhajinaya sida looga fujilahaa iyo sida loo sii lahaa gobolka Banaadir ee marti loogu ahayn waxaana ku sheegayaa banaanbaxa wixii ka dambeeyay maalinta uu dhaco maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ma taqaanaa cidda raacsanba waa la beegsanayaa sidaan uu ogow taana waa kugu darayaa
waxa weeye howlgal baa bilaabanaya gobolka Banaadir maamula loo dhisayaa doorashana waa la qabanayaa madaxtooyada waa laga saarayaa birna caalamka tusayna hadii jawaab laga bixi waayo oo farmaajo lagu qanci waayo inuu kasoo baxo ama hadduu birta ugu bilaabo ma taqaanaa waa ku kaad shiino waa ku salaamayaa barnaamijkan waa ka soo dhaawo taa macnaheedu soo noqon mayso inaad dana qabiil doonaysaan dad qaran u jeeda oo dowladnimo dhexe iyo mid qaran dhisaya noqonayso taa macnaheedu maaha warheedha shiino waxa uu rabo farmaajo waxa uu leeyahay gado soo qabiil maaha gado uu leeyahay xamadoobe xaq u malihi inaad doorto guddoomiyaha inuu madaxweyne jubbaland u dhiso qabiil maaha anagu maxaa qabiilka laga xalaantinimee walaalow laakiin axmed madoobe iyo dani farmaajo waxa ka soo horjeedaan waa dad isku qabiil oo weeye halka ay la socdaan qorqor uu la socdo cali guudlaawo uu la socdo marka halka marka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa gobollada is haystaan wax qabiila ma lagu eeday ma loos fasiran karo maxay tahay idinka waxaa hadda qabiilka wax ugu doonaysaan maxaa idiin diiday sidaas idinkuna inaad mushakalo noqotaan warheedha annaga dadanka hadlayna yuhunka ma hadlayn waxa ka sheekaynaysa qoorqoor iyo yuhuntaana waxaa sigaal sheekaysaniyo wax nin qorigu taagu hobo meel la geysto dadkaaga idin la yidho oo hid maanayaana ka hadli axmedoobe iyo siciid dan yaqaanaan waxa uu yahay ninkan ba yaqaanaa walaalow ninkan waxa uu yahay ba yaqaanaan ragga innaguna gobolka Banaadir baan joognaa dadka halka kaa daawanaya maxaa ka leedahay gabagabadii dadka waxaan leeyahay habaar qaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka aad dishee habaar qaba lagu sirmo waxaan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan halaagii soo bayo halkaad qaba halkaad qalbi dhagax dhigta bidarweynihii horow iska soco bidarweynihii horow aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawaday halkaasina wuxuu ahaa daahir cabdulla calasow oo isagoo khadka si toosa ugu jira kuna sugan magaalada bareeda ee dalka holland ii waramayey oo aan ka wareysanayay banaanbaxa beri ka dhici doona magaalada muqdisho isagoo ka mid ah dadka sida dhow ula socda arrimaha oo u qaban qaabinaya abaabulkeedana leh banaanbaxa daahir aad iyo aad baa u mahadsan tahay dabaysha geedaha ma ruxday ciyaartisa haa baqlaysa shiinow jaw